waxaa xafladda dugsiga Nuruddin gaar ahaan xarunta hablaha lagu qabtay xaflad ballaaran taasoo lagu abaalmarinayay 10 arday ee ugu sareeyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland ee Nuruddin Schools. ugu horreynna waxaa munaasabadda ujeedkeeda ka warramay maamulaha dugsiga sare ee Nuruddin Ismaaciil Maxamuud Xakuusha. munaasabadda runtii ujeeddadeedu waxay tahay waa xaflad abaalmarineed oo loogu talagalay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dugsiyada Nuruddin. ardaydaasi runtii ujeeddada xafladu tahay, ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 10 arday oo dugsiga sare ah oo 10 arday ugu sareeya iyo 10 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay primary-ga oo 12 arday oo dugsiga dhexe ka soo baxay iyaguna primary-ga ah oo ah markaa iyaguna 12 arday ugu sareeyay waxay iyagu 12 u noqdeen dugsiga sare waa 10 iyaguse waxay 12 u noqdeen 2 arday ayaa kaalin wada galay markaa saas ayaga tiradoodu u noqotay 12 22 arday ayaynu maanta halkan la farxaynaa oo aynu u xafladaynaynaa oo aynu u mahadcelinaynaa oo aynu u ducaynaynaa insha allahu tacaala. waxaa runtii guud ahaan aan u hambalyeynayaa ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan, waxaan u hambalyeynayaa ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee form 4-ka iyo grade 8-kaba ah ee u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee natiijada loo yeediyey ee guulaystay. Baan u hambalyeynayaa guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka baxday dugsiyada Nuruddin ee dhammaystay waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo waxbarashadii dugsiga sare ayaan gaar ugu hambalyeynayaa. waxaan u sii hambalyeynayaa 22-kan arday ee aynu halkan iyagana ugu xafladaynayno. taariikhda dugsiyada Nuruddin saad la wada socotaan, waxaa la aasaasay dugsiyada Nuruddin sanadkii 1995-kii. waxaa lagu bilaabay markaa hal fasal 10 arday oo caw ku fadhiista iyo weliba hal macalin oo ahaa markaa macalinka maanta inala jooga ee aasaasihii dugsiyada Nuruddin Xaaji Mahad Ibraahim ee maantana shabaabkee dhallinyarta Ilaahay cimriga u barakeeyey. maasha allah inu dhahno maasha allah. runtii dugsiyadu xilligay soo aasaasmeen waa xilligaasi xaaladaana way ku soo aasaasmeen, maraahil kala duwan bay soo mareen oo inaan halka kusoo koobi karaynin. dugsiyada sare ee Nuruddin waxaa markaa aasaaska hore u ahaa dugsiyada hoose dhexe primary-ga iyo markaa qaybo kale oo lagu dhigi jiray languages-ka iyo koorsooyin gaar-gaara. dugsiyada sare waxaa gaar loo aasaasay sanadkii 2002-dii iyadoo markaa xilligaa lagu aasaasay 6 arday, 6 macalin iyo 2 fasal ayaa iyagana xilligaa lagu aasaasay. intaa dugsiyada Nuruddin waa ay soo kobcayeen, waa ay ballaaranayeen, waa ay dhismayeen maasha allah. waqtigaa la aasaasay ee 1995-kii waddanku wuxuu ahaa uu dhismayey, xaaladdu bilow bay ahayd, institutionada maanta jira wax waqtigaa jiray ma jiraan. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin oo uu ka mid yahay Sheekh Almis Sheekh Yaxya oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, suxufiga weyn ee Khadar Maxamed Cakule, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aadan, maamulaha dugsiga hablaha ee Nuruddin. waxaanay si isku mid a u oga tusaaleeyeen tayada waxbarasho ee dugsiyada Nuruddin iyo tacabka hooyooyinku ay geliyeen ubadka, iyagoona ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin in la abaalmariyo ardaydii dadaashay. 8 kooxood baan halkan uga mahadcelinayaa, waan tirinayaa intaan iminka joogay baan qoray, markaa waxaan rabaa inaan kaga baxo hadalka intaa haddii ilaahay. 1, hambalyada ardayda dhammaan, intaa waan idinku yidhi, waalidiinta hooyo iyo aababa, iyagana waxaan leeyahay midhihiin waa idin bislaaday. ilaahay waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala juhdigii xool iyo maal uu aabba la yimid, juhdigii dadaal iyo fikir iyo soo jeed ee hooyo ay la timid, inaydaan ku hoogin baan ilaahay idinka baryaa subxaanahu wa tacaala. anna sidoo kale anna inaan ku hoogin insha allah biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. waa wada ducaysanayna, baaraka allah fiikum. qoloyinka saddexaad waa macalimiintii iskuulka, iyagana dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, midhihiina waa muuqda macalin.
مريني وامغدا ادون كنا واكو موقت اخرنا الهي بيدك ابال مرن دور ايدك ابال كان وانو يدين حينا تباشيرته معلنك هي اي تاغن اي مخي تولاي دوخيس و شبميو اي سبوردا تاغن علمهاس وحن نقضان روول بمخي تولاي اسو كلاهايا الهي بيد نغو ابال كان وان يدين حينا وان يدين دعينا في الغيب وفي الحضر بارك الله فيكم معلمي قضبك كلا وا مامولكي مامولكي اسكو دبريده انت اسكو خري ee u dhabaradeegay ee sabray ee ka soo bilaabay qolka yar ee ciliiriga ah halkaan maanta waxa tola soo gaarsiyay maamulkana waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum waxaan marnaba iloobaynin darawalada basaska aad fuushaan wada idin keenay iyagana halkaan uga mahadcelinaya iyagana aruurta igu soo kalaahaan markaas ay ku qayliyaan waxa tola hoonka qaraacan basaska iyagana darawaladood iyagana halka waa ka amaanana waxaan leenahay idinkuna jazaakumullahu khayran dadka dadaalayna waa u mahadnaqayna ugu horeeyo iskuulkan iyo masuuliyiintiisa kala duwan laba kelmadood bay soo jiitay markii dhaweyn laga hadlayay mid waxa weeyaan 16 ka arday marka la isu geeyo 6 arday iyo 10 arday lagu bilaabay iskuulada Nuruddin oo iskuulka Nuruddin imika ahayn iskuulada Nuruddin imikana 29 kun oo arday ayuu maamuluhu ee Ismaaciilino sheegay inay maartay ka baxeen oo ka qalin jabiyeen waxa kale oo ino sheegay in 20 kun ay ku dhawdhowyeen ardayda imika dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigta halka tacabka ka muuqdo waxaan is leeyahay hadii ardayda iyo macallimiinta loo xisaabiyo hadii waalidka soo dadaalay loo xisaabiyo waxaynu ka garan kareynaa qof xilka bulshada qayb ka mid ah qaaday waajibaadku gutay iyo mas'uuliyaddu gutay in lagu qiimeeyo inay ka mid tahay in ardayda oo faraxsan iyo waalidiinta oo faraxsan iyo 16 kii arday oo halka imika aynu ka hadlayno 19 ka soo bilaabmay halka maraya waa dherer wanaagsan oo qofka maaragtay maskaxdiisa ama ganacsiga ku fikiro ama yididiilo kale oo nololeed qayb ku leeyahay bulshada isaga inta uu leeyahay wax ku daray bulshadu inuu qiimeyn fiican heli karo waxaan leeyahay ilaahay idinka abaal mariyo macallimiinta kuwa joogiya kuwa maqal shaqaalaha kala duwan rag iyo dumarba aad baan ugu mahadnaqayaa runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta soo dhaweyno oo aynu xaflad qiimo badan u qabanno ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah 12 arday primary-ga iyo 12 arday ayaa hanje 12 arday ah secondary-ga ee 12ka hablood 12ka arday waxa ku jira oo ka mid ah 6 hablood oo runtii ardaydan maamulku ka mid ah marka ayagana si gaar ah u sii hambalyeynaya ee guud ahaan waxaan hambalyeynayaa ardaydii sanadkan imtixaanada ku guuleysatay waxaan wareegayba waxaan dhaafi waayay inaan ku soo biiro muassasadan Nuruddin schools maxaa ii keenay weey waxaan ka shicaarkeeda oo koow shicaarka hadda aragtaa waxa ku qoran nurun ala nur soma surat nur nurun ala nur yahdi llahu li nurihi man yasha kormeerku waxa weey laf dhabarta tarbiyada iyo waxbarashada umadeena Sheikh Mahad Ibrahim Maxamed maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin ayaa si qoto dheer oo faahfaahsan u sharaxay faa'iidada barbaarinta wanaagsan iyo waxyaalaha laga dhaxlo waxaan isku dayay in aan Soomaali ku soo ururiyo barbaarinta ama waxa loo yaqaan atarbiya wax badan baan eegay marka waxaan sidoo kale talo afkeena maxaad ku soo ururin kartaa ee ugu munaasibsan deedno waxay la noqotay waa lagu dari karaa waa laga reebi karaa ee barbaarintu inay tahay xidhiidh u dhaxeeya barbaariyaha iyo la barbaariyaha waa xidhiidh barbaarintaasi maadaama ay xidhiidh tahay waxa weeyaan xidhiidhkaasina waxa gundhig u ah waano iyo nasiixo iyo hogatus iyo hagid horumar handis shakhsiyadeed intaas oo dhan waxa gundhig u sii ah
in cidda la barbaarinayo lagu hagayo oo lagu hanuuninayo oo lagu hoga tusaaleynayo inuu helo hanaan nololeed oo heer sare ah iyo hiigsi aakhira san. Hiigsi aakhira san. Waxa runtii muhiim ah qofka bini aadamka ah marka uu wax barbaarinayo waa hawl maalin walba joogta ah. Waxaa laga yaabaa inaan barbaarin ku booday iyada oo barasho laga waramayo iyo arday guulaysatay. Waxaa idiin sheegayaa gundhigu hadday barbaarintu xun tahay waxbarasho waxba tari mayso. La taxsabanna alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawij rabbuhu bikhalaaqin. Ha u malaynin aqoontu inay keligeed wax tari karto waxba ma tarayso haddii aanu qofku akhlaaq iyo ma garanaysaayey edabsan aanu Ilaahay taaj uga dhigin oonu siinin. Markaasuu cilmiguna wuxuu noqonayaa cilmiga sharafta iyo ciziga koriya ee lalahaa ama uu la yidhi alcilmu yabni baytan laa asaasa lahu laa cimaada lahu waljahlu yahdumu bayta alcizi waalsharafi. Markaasuu cilmigu nafcigaasi yeelanayaa. Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo shucuurtayda qarin karila oo qalbigaygu uu ku farxad daraaddeed maaha murug farxad daraaddeed aanan erayadayda runtii cabiriba karin. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inuu Ilaahay nicamkaa faraha badan ina siiyey, nabadgelyada ugu horeyso dalkeenniyo deggan, iyo nimcada aynu ku jirno, iyo ma garanaysaa caafimaad qabka aynu saaka ku soo toosnay inta cudur iyo cidhiidhi haysa. Ilaahay ha ka farajo. Waxa weeyaan cidda garanaysaa, waxa weeyaan cidda aan haysanin ayaa dareemaysaa, cidda haysataa aad uma dareento. Marka waxaan runtii ku faraxsanahay in nicamka Ilaahay uu ina siiyey aynu alxamdulillaahi niraahno aynu ka mahadcelinno. Doktor Cabdikariin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Soomaaliland, ayaa bogaadiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay ee ka tirsanaa dugsiga Nuuruddin iyo sidoo kale macallimiintii soo barbaarisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo og imtixaankii la qaaday, dadaalkii adkaa ayaad soo gasheen, habeen soo jeedkiinii badnaa, tartankii aad ku soo jirteen, ee aad la tartamayseen arday kale oo walaalihiina oo dalka oo dhan imtixaanka laga qaadayey oo imtixaanka ay u fadhiisteen 40,000 oo arday oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah, inaad maanta nasiib u yeelateen dugsigii Nuuruddin Schoolis inaad ka mid noqotaan ardayda ugu sareysay kaalmaha hore galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiintii idin suurtageliyey inay idin gaarsiiyaan fursadda maanta aad hesheen ee inaad halkan soo fadhiisataan. Waan aaminsanahay markii aad waxbarashada bilaabayseen barbaarintii dugsigii hoose, dugsigii dhexe ilaa dugsigii sare, cidda ehelka ku ahayd ee intaad waxbaranaysay maalinba wax ku barayay ee maalinba nolosha hiigsigii aad leedahay ku gaarsiinayeen inay ahaayeen laba macalin oo ah waalidka oo isla macalinkii guriga ah iyo macalimiinta dugsiyada, iyaguna waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarin isugu jirta dahab iyo sidoo kale laabtoobyo lagu guddoonsiiyey ardayadii ugu sareysay, halka ardayada labaadna la guddoonsiiyey laabtoobyo. Inantaa umal khayr, ilaaha u barakeeyo, ilya cawriba allaha ka ilaaliyo. Waxay jaaysadeedu noqotay daqam dahaba sidaad arkaysaan, iyo xabad kombyuutar laptop ah oo weliba core i5 noocyadii ugu wanaagsanaa ah si ay jaamacadda uga caawiyo. Maasha allah, tabaarakallah. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishanka Sahan, Hargeysa.